السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب دقي ما هي قدر انت مدن اسيدا توسكا احنا قال السعودة برتين نقل كميديا اسكو سو نقود ونكسن احيسا بدا ورجيني يا ادقو عافي ما تقبا ان ادمر كالي هل كان كسو الله بطي سو دوادا قراد دادا ايو وليبا اسي مدى نقن كوحي يرهدين مدبل كير ايان لاس عانوت كاكسارني سو مالي لان حدا go jacad waan ka saareyna waan u ruqansaneyna waan dhaqaaqeyna nala socda ayay leeyihiin balse xogta waxaan ka dabageynaya qorshayaashii ugu dambeeyay saacadihii aynu ka soo gudubnay dhinacyada ay diyaariyeen xogaha hordhaca ee markan la helay iyo waliba hal arin oo dhinacyadu ay markaas isla wada qireen ayaynu halkan idin kula wadaagi doonaa balse mar kale muqaalka like gareey mar kale muqaalka share gareey buggan ku soo biira 180 kun caawana gaarsiya waa yahay aad iyo aad ayay xilligan markaas shacabka Soomaaliyeed filan waa ugu noqotay casharada ay dhigayaan xoogaga SSC maalinba maalinta ka sii dambeysa baaqiyada culus ee ay soo saarayaan waxay noqotay kuwo markaas dhinac walba lagaga daydo horey ayaan idinku sheegay dadkan in ay noqon doonaan dad tusaale nool u noqon doona dadka Soomaaliyeed ama cid walba oo iyadu markaas tabanaysa in dulmi lagu hayo maxaa yeelay go'aanada ay maamulinba maalinta ka sii dambeysa ay soo saarayaan shalay waxaan ogeyn in hay'adaha ka howlgala dhinaca Soomaaliland aysan halka iyo waliba deegaanada saddexda gobol ee SSC la isku dhaho aysan ka howlgali karin laakiin kuwa kale ee dhulka Soomaaliyeed ka howlgala ay ka howlgali karaan go'aan hore u soo baxay ayuu ahaa shixnadaha ganacsiga iyaduna way ku jirtay go'aanadii soo baxay balse markan waxay noqotay in ay yiraahdaan muddo bil ka yar ayaynu laas caanood ugu saarnay ayay yiraahdeen laakiin hadda xeradan maalin walba laga soo abaabulayo weerarada qorshaysan waan ka saareynaa waana ku dhaqaaqeynaa waana isku dhaarsanay ayuu yiri garaadka guud balse muqaalo hordhac ah oo markan la helayo waxa ay cadeynayaan in si guud ahaan dhinacyadu ay markaas awaamirtii ugu cusleed ay bixinayaan yaab iyo amakaag ayay ku noqotay dhinacyada kala duwan ee xilligan Soomaaliland waxay leeyihiin dadkan maamul gooni ayayba noqdeenba haddii awaamirtoodii loo hoggaansamayo hay'adaha waxaa la yiri kuwa markaa ku sugnaa dhinaca laascaanood amarka markuu soo baxay si degdeg ah ayay go'aansadeen inay isaga baxaan halkaas maadaama dadkan ay caraysan yihiin dhibaatooyin badan loo geystay go'aankoodu waxay doonayaan inuu miro dhal noqdo taas ayaana keentay in go'aankooda uu markaas miro dhalo fulo dhinacyadanu ay si toos ah markaa u soo dhaweeyaan xogaha hordhaca ee markan la helayo waxa ay tilmaamayaan in si guud ahaan dhinacyada garaadada iyo waliba isimada dhaqanka xilligan ay uga go'an tahay hirgelinta maamul deegaanadaasi u madax bannaan 33 isimada ee markaas dhismaha loo dhanyahay sool sanaag iyo waliba cayn waxa ay markaas soo dadajin doontaa go'aan walba ay markaas qaadan karaan yoolka iyo waliba hadafka guud ee dhinacyadan wuxuu yahay ha xoroobaan shacabkaas beenta iyo qubxiga ay dhinacyada Soomaaliland maalin walba soo dhoobayaana geed fadhi ayaa loo noqon doonaa oo halkaas ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa taas meel ku qoro cashar ayay dadkan dadka Soomaaliyeed u yihiin dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ayay arrinkan markaas qadiyadan meel adag ugu wada taagan yihiin Soomaalida guud ahaan waxaad moodaa 85% marka qiimeyn iyo celcelis ahaan la sameeyay way ka go'an tahay in deegaanadaasi ay xoroobaan laakiin hal arrin baa jirta oo dadka lagu qaldayo fariintaas ayaan doonaynaa in dhinacyada aan hawada u marino ka go'naansho ayaa loo baahan yahay taas waxa ay markaa ku imaan kartaa muuqaalkan oo aad meel fog gaarsiisaan
qaybta subscribe-tana in aad rukumataan dhowr qof oo ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland oo qaybta WhatsApp-ka aaladda nagala soo xiriiray waxay leeyihiin dhinac baad u jiran jeertaan laakiin anagu dhinac waan u jiran jeerna waa sax laakiin mar walba hay'addan warbaahineed waxay u taagan tahay dulmi cid lagu hayo inay garab istaagto gaashaan ay u noqoto garab istaag iyo gaashaan ayaa la yiraahdaa hay'addan warbaahineed ee galka media waxaan markaas rajaynayaa in aad muqaaladeena meel fog noo gaarsiisan xaaladihii ugu dambeeyay iyo dhinacyada waxyaabaha ay markaas isku dhaarsadeen ayaa xilligan bannaanka yimid si guud muqaalada hordhacaha markan la helay waxa ay muujinayaan garaadada iyo waliba isimada dhaqanka oo xilligan bannaanka soo dhigay shaxda lagu qaban lahaa xeradaas dhibta shacabka laascanood laga soo abaabulo muqaalkan meel fog gaarsiiya muqaalkan lay gareeya dad badan gaarsiiya annaguna waxa aan markaas idin leenahay muqaalada xiisaha leh mar walba diyaar ayay naga yihiin inaan halkan idin kula wadaagno tan iyo kulan dambe saaxiibyaal waxaan idin leenahay nabadgelyo amaana allah waxaan markaas rajaynayaa wararkii ugu dambeeyay mar walba inaad halkan kala socon doontaan idinkuna muqaalka aad meel fog noo gaarsiisaan nabadgelyo